حبيبنا ويقتين انا حسنات دي انا قولها وكيلة دو اوود اي كاقا دو عني لحينا طبعا تحل بان بقولها وكيلة دو تشوغا مركا دي وحيرانتو هدي حق باي بولي رين اي سوء اكتو هدي دي ماركتي وحكو هاي سو لان سواش واحد تاين قوليه وكيلة دو اوود وحكومة دو كل ايدي والوغي وين اني ابيب اني حسنات دا كاقا دي كلين او صاحب دي معارض كميش جوغا ودان يكا مركا واسكن وقت دالس يوحنو دا ان داي فرشان اي حكومة دو سمينيس مركا كل واحد دا كاقا قارني وحي بينا لها الدفهمين oo kulli soo bixi doona waxaan baad dadka laga jeedinaya marka maadama maanta xilbanka lagu mashquulay isaguna runtii reaction xoogin bixiyay ee taageerayaal badan oo runtii aan taageersanayn imika ay soo bixi doonaan kaad maartay kulmiye taageersanaa shalayto ay maanta xilbanka difaacayaan marka xilbanka horta aad baa loo difaacayaa tawgu yaa ku badan waxa hadiiba aynu dhinaca ka eegno ee qaranka in qof dambi ka gali karo xilbanka dambi buu gali karaa wasiirku waa gali karaa xaqoofka kale waxa soo dhawayska caadi laakiin su'aashu waxa tahay xukuumadda maanta joogta ma tahay tii oran lahayd hebel badalka dambiga kale ila weyn ognahay Soomaaliland dambiyada ka dhacay ognahay ciidankii dhamaad dambiga cidda ka gashay ognahay magaalada dhan oo Allah subhanahu wa ta'ala oo maanta gacantii ka baxday sababtay gacantii nooga baxday ila bilaash kuma bixine ciidan baa lagu soo daayay calankii Soomaaliya sita jananki ciidanka qirtay iyo ciidankana soo daayay wasiirka adiga gudaha sheegay marka su'aashu waxa tahay hadii xildhibaan abiib ugu haysto safaaradda Soomaaliya galay calanka Soomaaliya ninka waddanka ku soo hoggaaminayna soo kan wasiirkiisa adiga gudaha madaxweyne maxaa ku dhacay jananka ciidanka ay waliba afkooda ka qirtayna media ay ka sheegeen dhan ciidanka anaga soo deeyay su'aasha waxa tahay su'aashu isweydiinta waxa tahay xukuumadu ma tahay tii oran lahayd maanta Soomaaliya ama calanka Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya qof galay ayaan dambi ku xukumeyn iyadoo iyagu tay gashay ognahay ciidanka maxaabiista aan wadkoodi lahayn hantidii la boobay ciidankii iyo hubkii la boobay ee dalkani lahaa aan jawaab loo hayn magaaladii dhameyd ee shalay calankeenu ka taagnaa ee doorashadu ka dhacay maanta calan kale iyo dowlad kale ka taliso wada su'aalahaas ay u baahan inay xukuumadda nooga jawaabto markaasayna oran lahayn wadwa xukuumad fiican oo qarankan difaacis oo qofka dambiga kale difaacis anigu waxaan ku ogaahay sida xamse sheegay laakiin kale ciisiyada quwate su'aalaha laftigeeda miyaanay golaha wakiiladu lahayn gudi difaac gudi arrimaha gudeed maayo soo fariisiyaan gudoomiyaha maxkamadda ciidanka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka shaandiga madaxweynaha laftigiisa yaa la xisaabtay dawladda okay taas waa fudud eg hadda laba xisaabood bay ma sheegina golaha wakiiladu af waaba YouTube ku jirtaa inay wasiirka arrimaha gudaha u yeereen jananka ciidanka u yeereen labaduba ay diideen xukuumadda golaha wakiiladu italkood wax weeye waraaq weeye ma fahant marka madaxweynaha ayaa hadii inuu amray ilaahdo u taga golaha wakiilada oo de su'aalaha ka jawaaba marka hadii fulintu awoodii iyada gacanta ku haysa waxa ay doontana waa sharci waxay diitaan waa sharci darro ta kale wax dhinaca xeeraliyaha guud waa xeeraliyaha guud qaranka xukuumadda laftirkeeda ku soo ogaa kiisas de la dalka uu in ka warhayna xeeraliyaha guud isagoo xukuumadda waan dhinaca dambiga la saacad ka dhacay arrimaha dhacay jananka isaga dambi ku soo oglaha wasiirka arrimaha gudaha isaga ku soo oglaha madaxweynaha laftirkiisa ku soo oglaha laakiin dadku ma soo ogeyntay shaqada ma qabsanayo way de madaxweynaha uu magacaaba haddu de madaxweynaha kasoo jeeda soo saaray keenay marka madax banaani de ma jirto xeerali ma madax banaana yani sharciyan waraaqaha qoran ee dastuurka ku qoran waa u madax banaaya laakiin si practical ma madax banaana xukuumadii ku xiranyahay marka cid qof kasta oo xeeraliyuhu hadda dabagal ku sameeyo malool waa madax banaana qof kasta oo xeeraliyaha guud uu soo dacwaya waa qof xukuumadda ay si siyaasi ah u haysato waa qof mucaarada waa qof ama wariyaha wax ka sheegay وقف ادو وقف الحكومه تايسستان ويا تي marka qofka aqliga lagu fahmayaa maxaa xeerayay xeerayaha guud dadka mucaaradka xukuumadda ku ama dadka xukuumadda iska soo horjeedaan qura muxuu daacwada ugu soo ogaa muxuu dadka xukuumadda ku jira waxaad arkaysay salaahan min suldaana oo xisbiga kulmiye ka tirsan calanka kulmiye ee kana sito shalay fadhiye ayaa intii soo taagay wuxuu dalkan Soomaaliland leeyahay heel leeyahay isaaq baa iska leh suldaana waa suldaan xisbiga kulmiye ka tirsan oo kani marka shirka kulmiye fadhiya marka maxaa loo qaban waayay ninka ugu soo jeeda su'aalkaas waxa geeyay degmadee tuulade demee qabiil iyo wad isaaq muu kii kulliyaha muu qucdu ka yimid laakiin dem afku ku hadlay ma af isaaq ku hadlay marka wadaamu dalkan isaaq baa iska leh marka ninka sidaa u hadlay de dalka bulshada dhan wada ka degan inuu xuquuqdoodu kaga dhacay meesha oo dastuurka ku qoran imika gobolka war malaga suldaan mala ma hayna dar nagoo min ka wana wuxuu doonaa hadda noqdo wuxuu doonaa maya ilaahu muu noqdo qof caadi suuq haddana qofka noocaas dambi buu galay weyn ummadan buu dalkan dastuurkiisa xutamaalka ka dhacay waa gobolada dalku gobolka awdal deeg wuxuu ka mid yahay dastuurka qaranka ku qoraya marka dadka deganna isaaq maaha macnaheedu waa dadkaas uu ka saaray khadka marka dambi culus oo dastuuriga buu galay in la qabtaabeed laakiin sababtu noo qaban wax weeyaan dee waa saaxi waa calanka kulmiye huwaye ninkan huwaye yahay bay marka waa kan fadhiya de shirki ugu dambeeyay kulmiye axada ku qabtay argiisa
markani waxa soo dhanbayna ognahay waxaanu ognahay in xinif oo xukuumadda ka tirsan intuu cadduubay qabiilkiisa jifidiisa la hadlayo leh intaas oo qofkan shaqaaleysiiyey reerkiigan shaqaaleysiiyey laakiin hadduu dhaahdo ademka kasoo qaad iminka qof buu la hadlayay reer faamiligooda ama dee wax isku yihiin marka arrin reer buu uga hadlay arrin qoys buu ka hadlay marka sharciga oran waa dembiilo qofka shaqaale ninkan sharciyadu male inuu dadka suuqa jooga isagu shaqaale siiyo ma fahantay shaqaalayn siinto sharciyad bay leedahay xeer bay leedahay meel baa loo maray laakiin wuu stay karaa soo baxdu waa stay ma dhibaata ku jirta ee wuu stayntu dambi maaha laftirka dadku waa sharci baad baad martay weyaan dambi dambi labadana isdhaqaadilo saaxiib baan loodano waxaan ka shaqeeya meesha shaqaa soo baxa internet waxaa la yidhahdaa anigaa soo dhahay shaqo gudaha waxaa la yidhi dadka shaqaalaha meesha ka shaqeeya war qof ma taqaana shaqadaa qaban kara haddaan xayeysiiyo dambigan ku jira maxayta may waa nabatiisan baa la yidhaha nabatiisanwaa nabatiisan iyo corruption waa ta ugu xumeeyaaaaad wadaa harciimika xeer bunu ka hadlin iyo sharciyad bu ka hadlin shaqaalaysiinta in qof la shaqaalaysiiya hay-adaha dowladda laga shaqaalaysiiya xeer baa qodaya xeerkaas waxaan ahaynna qofkii dhinac mara waxa weeyaan wuxuu sameeyey dee xeerkii ka gudda ma fahanta corruption baad samaysa ma fahant marka in dee qofkaas kiis lagu qaada marka waxaan ka hadlaynaa xukuumaddan joogta walaalaya hadda xukuumadda maa tii hore laftirkeeda xeraalinta say u shaqayn jirtay tii kasii horeysay nidaamka somalilan ee noo dhisan waxa weeyaan waman show wa xukuumadda iyo madaxweynaha kursiga fadhiya maa madaxweynaha kulan la eedaynayo laakiin sharciga somalilan inta badan wuxuu ku dhisan yahay ninka xukunka fadhiya cidduu jecel yahayna waa la xidhaa cidduu jecel yahay waa la sii daaya cidduu jecel yahay maarata waa la shaqaalaysiya wasiirada waa lamid ka ugu muhiimsanaya xamse markhaatiga ufaya waxweyaan xamse wuxuu yaqaanaa hargeysa horta mid weynu isla karnaa ogaanaa baasaboorka soomaaliya ee caadiga ah imika la yaqaano ee garow iyo mudasho lagu sameeyo soomaaliya laba magaalaa ayuu ka furayo dowladduna ay ogtahay waa hargeysa burco anugu waxaan aqaanaa oo aan qof uga sameeyey oo aan anugu lacagtiisii diray ka magaalada burca ku yaala ninka mas-uulka ka ahna waa mas-uul xisbiga kulmiye ka tirsan oo caana oo la yaqaano maanig faamiligaga maaha lakin waa nin aan aqaano weyn oo odaya oo la yaqaano oo reer burca oo macruufa reer burca weyaan macruuf weyaan aha inoo soo koobay oo soo dhamay wanfaan marka horta yeena khiyaali ku noolaan sababta dadka qaarkood aanu dadka taageersan baaba sababta dadkeenu baasaboorka garoway u tegi jireen oo ku dhibanaayeen dee dadkii haddaan baasaboorka loo haynin maaragtay inoo soo dhaweeyo dee anigu caqliya maaragtay maba diidin laakiin waxaan diiday in isla xukuma waliba xilligii dee xukuumadahan kulmiya la sameeyey in isla xukuumaddii ogolaatay hadda baasaboorka kii bugtaa maaha kan mucaawisa sharciyada loo soo ogolaaday qolada soomaaliya lagala hadlay waa la keenay marka isla xukuumaddii ogolaatay inay iyadii imikan igu tamaxamed abiib hadaba ciido kaa dhex gala warin sicid halka waxaa jooga isuduwaha hay-adda socdaalka ee federaalka ayaa dee haysto maaltii dhawid u xiday ninkan sirtoonka isuduwa hay-adda socdaalka ee federaalka ee soomaaliya dee hargeysuu joogaa waa ninkan dee la xili jiray sameeya baasaboorada uu shaabadeeyaa xukuumaduna waa ogtahay mar dhow taliyaha sirtoonka soo xiday waan ogeyn inankan cusub ee mustafa la yidhaahda wallaahi billaahi adaagii dhaali madaxweynaha ka sii daayay marka xamsow madaxweynaha soomaaliland hadduu ninkaas sirdoonku hawl qabtay uu ninkaas soo qabtay muxuu sii daayay waa su-aasha weynee dee jawaabta u baahan marawaan isuduwa halkan aanu kugu keenay haddaad u baahan tahaywaxaan ku ni weyn baa halkaa dhaafi maayo marka aan kaga bax marka sheekadaasi waa sheekaloogusoo marka horta labadaas anugu kulli hargeysa waan maqlay laakiin anu ka barco anaba lacagta bixiyo diray waan kuxoogayaan shankii waa male anaa bixiyo lacagta diray ninka haystana waa mas-uul xisbiga kulmiya ka tirsan oo weliba odayaasha waaweyne kaadiyadada xisbiga kulmiya caana oo la yaqaan weyaa dadka hadday soo baaran iska soo heli doonaa ka baxo suudi aan ka baxo qodobkii ugu dambeynaa maxamed abiib
سعيدو دور قف بدرجة كسر على لسان مغيضو ذا نوشة أنجا أيام ما حيت الجورنال ذا كسر قرن أنجا كهذلينا أنجا باش ما حد قرن يسان يدنكم حد قرن يسان شهادة الحكومة ودك تشوفوها غير سمحان الحكومة هذي كربشن كتر سو مركا إذن كي إذن كي ربعين دقم دين دورتان وحد لا أنا قلنا تعصر الله قرن هنا وايد بعدو دورة أكبر إني وحوية دورة شوكو شوكو بيرسك أبينا دش سعيد سعيد حكى له أنت سوكا كبيرة ما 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 بريم بنك بنكام هذا سو فيديو تجا هذا نكسا أبرير مش وحكي سوقاتي شيء جيّا ما أنت نوحليش أكون كي يكون دور بكتير وأنا لوجان كبار ديسات كي وعوا سمعنا دي وإيس موك زدنا سمعنا بعد سوقان كبار بركة أبيك حدا أنا بس صبور كبوتي أنا دون توه نو شيء جيّا أجسمها جودة وسعر المالية ده أمد حيونه مقعبو إنه رودي توم بس صبور لبحي وكبوتي أنا بركة سوق حسوب أبرير حدا وشيت كوين حوي أنا أو أنك هذا بحديك الملاول وسنا كذا قصي أبيب حكومة وحكيتة حكومة دينا الوحوية بفرص من بس ما يسا وحدة ترى أقرني سو وأبيب أي دون سويتات كغيتشي سو ما كان ماري بي إم يو جا سو صار وحنا قد يوزير كرنا بدون مكتوب يو جا وحدة ترى كل حكومة دي ما رتك كرني سو ما كان أول ترى أبو أكارو إما لكن قاسي واحد دم بيو الله هيستا مكتوب دم الحويين هم بس هيستا أنت صار كذا بحيا عاد ما صدق يو إن داود بيرسين إن لكن بيد بتشر تنيو إن أو محل أبيب وواحد وان كا يعني إذا عدد مرولف تيجوس أدو تاجر تما داود تدخله هلا وأنت بدن كهلو أرمى كربشن كهولاس لكن مر ويلي إذا ما دينك شبان وانكو فرحسن هاي مركز إذا عدو خلي حتي نكاه ضيقة مركز نكاه جديدة بخمسة لكن كل هولو وين بوهايا إذا ما دست سوق متشي كبير كحكومة دوتشي كبير كحكومة إذا كل سوق مدحينه ونود كوشة غير لكن سوري داود بنو سيرنا داود ما شوقة السلام عليكم داود وين سكان وسؤال يرمى وزير يا حسن وراح نسأل سؤال نبغى قفك بوسيشن كيسة إن لغو الاحترام أو الله يرعلي يا ومهم ويا قرني ماذا مرك لقى هلا يرى أنت قف شخص يلا سكوا يرجع أنا ولا ما قرحت بطنا نيك الصوص عدد دور ماشين وما ترى نيك وما قعد دور بحس نيك إنه عنا كله وما تذكر كولا بحياة وما قلنا يا مرك هلا يا أرتا حير عليه وحدي بركة يهاي وحكستا ولو جيسر يقرك مرك أرتا ninka geysan yar qara ku noqon kara cid kale u noqon kara isaga waxa weeyaa wuxuu ninka ku soo eedeeyay isaga laga rabaa cadeynteeda laakiin horta qofkii markadii waa uu shaqadii qaranku u eegmaday u hayo waxa weeyaa horta in lagu taageero meesha taale dhaleecaynta iyo ceebintu de waa laga wareysay aniga sayla tahay qarankan de saddex jeer buu ku dhisan yahay hal ilaahdo way soo jeelaa wacni cid baa cid yaratay waa wax la iska ilaahdo runtii hay'adda garsoorka ayay ka mid yahay xeeraaliyuhu markan uu dambiga soo oogayo waxa weeyaan qofna detoos uu dambiga ugu soo oogaa maxkamad baa la horgeeyaa qofna wuxuu maraa dariiqa aan imika uu maray oo ah in uu gudbiyo shirkadoonka golaha wakiilada si golaha wakiiladu iyaguna wixii laga yeel lahaa maxasaanka qaasbay noqon shaaba arrimaha ay garsoorka iyo labada aqal ka kulmi karaan bay noqon sa xaaladuhu waa xaalado marba meel bay taagan yihiin qofka eeda loo sheeganaya xaq uu leeyahay in istifaaco ama isagu loo yara qabsado ama isagu loo yara isku noqdo laakiin dambi baa laygu soo oogi karaa marka laygu soo oogo
anigu hadii dambigii aan ku jiray de waxay ugu cadaado maxkamaddu xukuntu noqday markaas aan dambi la noqonay laakiin inta qofku eedey socoto ee la leeyu eedeysan yahay ani waxay la tahay buunbuuninta in ee la iska daayo maxamed ayuu waa xildhibaanada runtii ugu cadaad ee golaha wakiilada ku jira waa nin hadalkiisu cad yahay waa nin waxba ka gabanay waa nin yaani wixii ay uga muuqato aragtiisa ama wuxuu aaminsan yahay sheega anu waxaan qabaa maxamed aabiid nin istifaaci karay waaye maaha laakiin laba qof markay wadaasho qofka saddexaad baa arrimada khariba ninka la yidhahdo caali xaamud jibriil ninkaasi weeyaan ninka qaladaadka ugu waaweyn ee meeshan ka dhacay ee huruntaa sameeyey cali waxa weeye shirgudoonku ka mid yahay sogaal waxay tiraahdaa gacmo geejiyo hoos baa loo dhaqaa wixii feer ku dhacay berigi shirgudoonka baarlamaanka ay noogeen cabdiraxmaan cirihi isku feerayeen iyo baasha waxay ahayd iyagoo shirgudoona ayay mikrofoonka isu qabsadeen wixii ka dhacayna way noogeen marka laga hadlayo sbiikarka ayaa awoodda ugu sarreeya leh wixii tala ah markay noqoto wuxuu isaguna waa lagu ixtiraamaa iyo gaar ha u wada hadlaana hawsha noocaas inaad wax iga tasahay laakiin inuu qofku intuu publiga soo taaga dhaahdo reerkaagii raac iyo ciidad meesha ku matashaa ma jirta iyo hadalla noocaasi waa qalad weeyaan midna waa idii sheegayaa ayaa qaladaad hore galay qaladaadka ay galeen waxa weeyaan oo la og yahay in gole uu doortay shirgudoonka oo gole uu doortay guddoomiye baarlamaan iyo labada ku-xigeenba ayaa meesha dhexdeeda cali xaamud iyo gruub ka mid lahay annaga waxaan nahay waxaan ahay guddoomiyihii isfahaysiga golo golo laga dhex samaystaa de waa xaaraan wey waa qalad wey waxyaabaha runtii meel ka dhaca ee golaha dhexdiisa yaala ay ka mid tahay goluhu waa gole wuxuu golo ku yahay uu golo u noqday waa ummadda xasaaladeedii buu sitaa oo soo dooratay meeshay isugu yimaadeen markay meeshay yimaadeen ninku reernimadii uu ka yimid waa nin nationalism wey waa nin qaran weeyaan wuxuu u dhaartay kitaabka qur-aanka gacanta u saaray inuu daacadu yahay diinta iyo dalka dadkana oona u kaleexan doonay marka horta qofku waxa meeshan uu fadhiyo bogcaddan uu yimid horta waa inuu yaqaano dee anuu runtii deanaa ka aqaano u sheegaya maahe laakiin waa inuu yaqaano oo uu ku xisaabtamo golana gole in laga dhex sameeya mushkuladaha ay leedahay waynu arkaynaa waxaan leeyahay walaalkay iyo walaaladay intii meeshan ka hadashayba runtii nin walba rayigiisu siduu yahay waa ku ixtiraamayaa qolada mucaaridku dee iyaga meel baa u muuqataa anigu mucaarid baan ahaa muddo dheerna soo ahaa waanan garanayaaabdubrilaha siduu sheegay xabse khayre ee hargeysa jooga ee madaxweynuhu taliyaha sirdoonka siduu sheegay wayaan anuma hore isagaa yidhi mogta taliyaha sirdoonka uu yidhi sida hadday taasi jirto maxaa lagu haystaa markaa xildhibaanka horta xamsiun bay daalkaasi arrinkaas saxiibkii xamsiu fadhiyaayo anigu dee taasi ka jawaabi maayo ninka xogaalka aba hawsha noocaas leh waanu kuu sheego runtii dee wuxuu kubinayo nin weyn baan ahaye hadalka halkaa u dhaafi maayo anigu saxiibkayna dee waa saxiibkii xamsiu waxyaaba badan oo kolle dhalilah dee waxa weeyaan waa halkii oran lahaa saaxiibkay de koley malolo intaad taqaanay saaxiibkay waa siyaasi weeya wargalna uu yahay labadaba waan kuu sheegaya waxaan leeyahay xaaladda maanta taagan ani waxay la tahay marka laga hadlayo sharciyad dacid baa loo dood fadhiistaa hadday ku qaldan tahay dariiqeeda looga hadlaa laakiin waxay la tahay xeer ilaaliyuhu duruub uu qofku oogi karaa dambigaa qofku wuu iska difaaci karaa waana lagu heli karaa laakiin marka eedi jirto waa la is eedeynayaa eedna sidaad uga bixi lahaydun baa kuu taala anuu ma qabo in reero dhan la kiciyo mana qabo in baasha la sameeyo waa u arkaa oo sida saaxiibkayga u sheegayo arrinka uu siyaasadaysan karaa laakiin marka la leeyahay xeerlaaliyuhu dembiguu kusoo ogay dembigii wuu imanayaa marka loo helo dariiqii dembigan qofka loogu ogi lahaa uu sax noqdo ayaa laga rabaa in eeddii ay caddaato ama ay loo jig noqoto
أما غير لوجو نقطه وحن لوجو يعني نقطه لا لا لكن دولة عدى عدى دولة دباء دورش الجلاء هولوش كأدقيهن عرما يمكن للي يعني سياسة بجرتوه على دولة دخل سوال على شكله فتوه هولو بدور ساسنيش يو على غشة كين عيو وحنو مشكلة ما هاد دولة كياريني وحن شكله فتوه ما يسكن عفتو يترى هذا هولو هن سيسنيو كلا سريان بعد هذا دعوه كلا قاضي ما هولو هكلا وفرسما يسو horto hawlahaani aan wax ma sameeyayso de hawlahaani waa hawlaha ay u shaqeeyay qaranka de ay ku loogu igmaday weey hadii la yiraahdo ninkii dambi ku jira meel buu ku jiraayo waxba inaga xumaanayo doorasho inaga xumaanayse goormeen wax saxayna kasoo socdaana de ma noocaas uu shaqeyn doonaa ma noqonaysa wax weeyaan baadka waa lagu wada jiraa ila madaxweynuhu qof waliba uu galaya qaladaad laakiin hal lagu ogo hal cadeeyo dariiq la soo dhigo mid baan shaqada warninka maanta aan ogahay meesha uu socdo inay tahay kursi ugu sabay isaga qudhiisu qaladaadku galay aanu garanayn ay noognahay kuwa soo shaqay dhamaantood qaladaadka ay galayaan indhaha laga qarsaday waynu ogeyn xiliyadii aanu soo marnay ama nidaamyadii nidaamka ka horeeyay markaa sistamkan maanta jira xukuumadan kulmiye waqtiga daahiriyaa waad ogeydo rag dhan oo siyaasiyiina baa jeelka toos loo geeyay maxaa xashiba kamid ah ilaa uu xajiste gaboosha kamid ah waxa weeyaan jiyoon loo adeegsan xeerlaalnidan ugu soo ogeyn baa qaladaadkii loo arkay qaranku ku dumeeyay jeelka loo geeyay anu waan qabaa markay imka maanta lagu soo celcelinayo xildhibaan hore ayay xeerlaalintu si qaldan xeerlaalinta waqtiga joogtay dunuba bay soo ogeyn maanta ninkani nin shaqadiisa ka adag oo shaqadii cala aqal intii uu bilaa qaban lahaa qabanayaan u arkaa ninka maanta ilaa maalintii ay ka bilaabantay golaha baarlamaanka in la iska dhex cunteeyo la iska dhex bariseeyo waa halkii macalin Jaanbiire markay ka dhex bilaabantay ninkii gudoomiyaha baarlamaanka cidda kaliya ee ku soo oogtay iyadoo dagaalku u socdo xeerlaaliyahan waxa weeyaan waa in cadaartayo ninkii markii dambe lagu soo oogay waa kii si dhaqsa ah isla markiiba banaanka uga bixin waa ban sacsileego markii damaan oo kii wareeshay ku bixiyeyda daacad boo ma ahayn aanu Soomaaliland dhaarteeda iyo wixeedaan dhaaranayba marka waxaan leeyahay war intanan wada leenahay anu ma qabo yacni ku xumee ninkani meesha ha kaga baxee noqon mayso waxa inaga qarankeena iyo dalkeenaba baabiinaya inaan isku wada raacnay waxaan qabaa qofna dembiile ma noqdo ilaa iyo maxkamaddu ay tiraahdo dambigaas lagu helo oo lagu xukumo qofna ma meednaado ee kama meednaado ilaa iyo uu iska difaacayo oo la waayayo wixii lagu soo eedeeyay markaan waxaan qabaa war eed uu imanaysa waa la eedeenayaa aniga la soo eedeenayaa saxiibkii xabsi qeyraa la soo eedeenayaa jaamgir baa la soo eedeenayaa laakiin waa marka la nagu helo baan dambiile noqonnaa inta aan la nagu heyin waxaan ahaanaa un eedeenaysanayaasha waxaan leeyahay walaalkay wuxuu ka shaqeeyaa waa siyaasad maxamed adeeb hadii ay jirto waxaan lagu eedeenayaa hadaan jirinba dee siyaasigu uu yahay ninka siyaasigiina waa inuu ummadda imaajkeeda dhinac u doono jeedin karaa anshaan qaba dee waan arkayaa marka yacni waxa weeyaan maba taagnaynba tolaay in la yidhaahdo Boormay iyo tolaay in la yidhaahdo reerkayagii qaran buu dhaartay la yidhaahdo Soomaaliland xaq buu leeyahay kusigiisu soo doortay laakiin kontraad baa la soo galay kontraadka Boorma lagu soo galay binaad ku xiray soo kala qaybsadeen si wax loo kala lahaa sadbursiyada jiri kare marnaba ka maqnaan karaan xagga dadka dawladda iyo qaranka iyo dalkana xaq baa loogu leeyahay cadaalad ha lagu dayo oo ha la sameeyo taasi aanu toosin baan waqaanayo boqolkiiba boqol baan walaalkay ku taageersanahay isaga iyo inta la midkaaba aanu waxaan qabaa maxamed waa nin xildhibaana waa nin qarankan la ilaalinayo isaga laftiisu qayb ka ah isaga laftiisu waa in uu noqdaa dhibbanana marka noqdaa isaguna dhibbano uu noqdaa waxyaabaha qaarkoodmarka isagu aad sharciga u ilaalin jiray oo odhan jiray dadka masaakiintan wadaa
المسماسقة ديدية وعندون يسلح صابتن وعندون يوشيرك مالي دوني ماضو وعندون يالنك شغالها دولة دوني ماضو وقادو قال ديتري مرها دي الساقي لقصو اوغي ارنو الشرعي محنو الشرعي اسكو دفاعي واي وصدو الشيء ورن واي دا الشرعي السومالي لا لي قوانين تا ايوم بانانو اي قبانا ايسا لكن تاو الشيء يدرح البور بان قبانا يادتك بالله تشريع هدي ارنتو باي تاي ارن ساسا بحاك يرين البور بكون اغضو absolutely سؤال شاب حلو ويدينا يا عدة عاد الدفاع شروتي أروح محمد الواصحيل كي عدة قتك على بجتو عن واحد قبى إنه كل شوردي سي واللوية قارني واللي ما تو مركز شغل الأول وغيري ولا أنا قلنا كرب حنا يا تيل قلنا تكرب تو بان كاره وان كوتا وان كتام وان كتام مرنا يا أبا مرح تلا مركز أنا واحد لا يا هاي ورمان تا تميه نقول دلع أول حرمان بافي عن دلع دعيك لتشيتوك حرمان ماها qaran karna in la dhaahdo qoladan waxa soo wadhay hadii qoladan waxa soo hadhay inta ay kursiga ka degayaan ay bedelayaan qolada kale imanaysa de waxa weeyaan in la ilaaliyo wixii qarankan uu wada lahaa ee heshiiska lagu ahaa Somaliland 91 kii baynu ku qaadanay guul ku soo qaadanay magaca Somaliland forum and bro 93 kii waxaan ku soo galay guul heshiis bro waan runtii weey kontraadkii burca lagu soo galay ee Somaliland ay kontraadka ay heshiis ku tahay de waxba ka war dhimana qolo wax loo dheereysiin mooyaane wixii lagu soo galay dadba saayid qaba anuu aan qaba cid kasta oo loo arko danta qaranku ay ku jirteen saayid la siiyay la siiyo waxaan qaba qaranku si kasta uu isku u noqonayo qaran dhameystiran oo wixiisa uu dhameystiran yahay in cadaalad darada laga ilaaliyo maxamed qolada xildhibaanada ee aad ugu amaanaya inuu u dagaalamo danyarta inuu u dagaalamo ciidanka ayay haddana waxaan ognahay oo aan la iska qarin doonin ciidamada lafteeda in lagu leeyahay baarlamaanka dhexdiisa oo nimankii abnooda shibeeyay nabarriin loo geystay baloolow hadayna isla tirayn barqaas baan u kaan dadkii sabirin yiraahdo waxaan ku codka badnaa ayo qoras afkaras waxa weeyaan ninka waxa weeyaan amnigaaga ilaalinaya inaad marka carooto adigoo cid kale u aroonayo isaga wax yeesha dawa qaladaadka jira ee meesha aan la iskari karin waxaan leeyahay maalinba ninkii baash ku taagan tahay yaaru dhinacaan loo baahneen wardiin baasha waa in raganimada iyo caloodaygii la lahaa la leeynaado ninka Jibuuti uu tagay dambigu ma aha brooti orgee ka weyn waxaanu ka rabnaa inagu aynu xaq u leenahay inaan raahno xeer ilaaliyaha guud ha cadeeyo oo ha keeno marka laga waayata ayuu noqonayaa de victim inagana aanu victim ka noqonayna aan diideyna in waxyaabaha noocaas oo kala ummada loola yimaado xun qarqashka laakiin inta ee taagan arrimahan imika Soomaaliland gudka ku sii riday ee qaybka ahaayeen marka en maxamed abiib oo miskiin yaro isagu aan day waqtiga sharaxnayn boon xitaa siyaasadaba deesi bunli aan ugu jirin in imika maanta laga qabsado rag inta la leegna la iska daayo miyaanay noqonin cadaalad darti ugu weynay ragaasna la soo fasaxay oo lagu soo daayo wadanka oo weli mar ay siyaasadu u tartamay aan mar labaad kursiga soo fuulayaan xafiiska xitaa habsi noo sheegay abiisa waxa kamid ahaa nimankaasi Soomaaliya la fadhiistay wili aalaan kaara aamisan siyaasad cadna aan inoo sheegin bal arrimaha ka warran aan absolute walaal aad baad horta ugu maadsan tahay ahmed oo hawshaasi waa hawl dhago jirta maxamed cabdullaahi cumar wali bay imika waxa uu ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka ee xisbiga wadaniga ku magacaabay way siiyeen walaalo gudoomiyeyaasha inta badan waxa lagu doortaa kongreska laakiin laba kongres dhexdood inta u dhaxaysa gudiga fulinta ayaa deesii magacaawdo inta shirweyne la gaarayo golo dhexe iyaga si magacaabanaya marka imika gudoomiye ku xigeen buu magacaaban yahay maxamed abdullahi cumar baad soo qaaday runtii nin saaxiibka ayaa weeyii waa ninkii ku soo kordhiyay siyaasadda markii ugu horeysay waxa la raado
سومالان تجيبي كذا بقى والله كيف قوري شيء نجيب سوكو ديه بقى هاي يوم يقام سرعة سحب كنا ما هو عدوين الكويت عدوين الكويت الله الصومالي والنقالة عدوين الأبادنة والشوتي هالكاسان عدو كفتنا مركزنا به ضد بلن بشو كاي مدرسين حلو حلو قولي دان كاري حتى إذا كنا حس الصومال لما أنت عدو أنت شوتي أنا إلى رهيب ما شفته مركا عدو شاكري وانجلف وغاني وح مركا محمد قرائم مثل حد يشوتي نو أي نكون هاي تريت سال لازم يجد عدو ونشون قلنا وح كسبك كاري تذكر نوع عاية تذكر عنه ولا من دفاع يمي وحرها إلا مدحوينها وطن كهيستا وحيدا بيه وقلين لقو أوغو يسوي له استفاعه يحقو لليل استفاعه عنوحا قباقف كستبا إن إيرلوسو قدبين كرو عنيقا ليسو قدبين كرو عنيقا عنك قرب حكرو وحا قبا إن عدكستا هطي حسب التاي معارض يمين محافظة هطي تايبا والانتنين وضلانا هاي ناشالي شويدا مركا لقاها الله inaynu bahashan faraaqiyow iyo lama ahe qaladaad badan way jiraan laakiin qaladaadku siday u kala fog yihiin baa loo kala daweynaya mid waa mid qaranku ku dumayo midna waa mid qofku shakhsiyan u galayo marka waxa qaranku ku dumayaan waxa ila tahay other nation bahasha waxaynu ku keenay madnaqa ummad taqaanaan baan maleenaya waanu ka damqaneyna waxyaabo badan oo aanan ogaan karin meelaha qaar kood laga hadlo qolada xisbiga mucaaradka way soo socdaa waana imanaya bal waxaan eegi doonaa hadii ay kuma guuleystaan ilaahay baa ka rajaynaya inay ka guuleystaan inu joha oo kasoo gubanayo aawu dambeysay ninki custom ka haystay waad ogtay in laba xabood madax la eega dhuftey meesha awdan meesha gobolkaasina hawshiisiinayta waa xariir hawshiisiinayta tagantahay meesha sida loo xuqaayo aynu shalayta kasoo baxnay qoloyinkii buurta afuushana halka la isu soo wuxuu hal isku leenayay ciidankii kale halkaas oo kala jabay maanta Soomaaliland inaynu ka sheekeyno xeer iyo sharci iyo horta aniga qofkii mas-uuliyad qaaday ee waddanka dhiskiisa iyo wuxuu ahaa naxdintiisa amba wanaagiisa ka sheekeynaya waxa ahayd wax badan oo khaldan way jiraan inuu liqaabay ahayd madaxweynuhu iyo isaga ninka xirlaaminta la mas-uulka ah oo maamula baarlamaanka isaga maamula markay runtii isu sheegayno inuu maanta fikir aliga fikir badan ahay ameerika aqoon badan ahay oo meesha la ima jirto wuxuu baa ii muuqdo oo waxa ay leeyahay muuqdo hadaanan deeyay kala si aqli yareen runtii oo ma rabo anigu inaan noqdo nin deey wax walba ka jawaabo master of leeyahay moogtay oo marka waxa waa talo waa soo jeedinaa waa talo waxaan wadnaa ma soo smaa waa talo waa sax walaal talada wixii noola muuqataa waxa weeyaan xaaladda aynu ku jirno inaanu sharciga ilaalinnaana waa waxa aanu dawladku noqonay inaynu waxyaalaha qaar ku gacmo geejiyo hoosba loo dhaqaayo xeegaanta isticmaalaana waa arin kale meesha ku jira laakiin waxa ku xiran tahay hadba cidda meesha joogta talada loo gudbiyay u qaadatay ku xiran tahay wixii markaa danteenu ku jirto marka walaal waxaan leeyahay dad badan baa gacmaha taagaya kulli aru waxaan qabaa war national issue-ga mar walba hayno noqdo priority-geena koowaad talabaad waxa weeyaan qof kasta iyeynaan noqonin dadkan wada yaacay ee markaaba qof la ilmeenaya emotionalka aan iska deyno
قضيه مركبه انه عاطفه اوليا عينان وحيلتها هل قد ايو قف بنا ادمك وبشر بشر كانوا حلو كسرودان ينان عندنا ودن بقلي انا موسى ودن بقلي كرا يوم بشقيه او وحنا هيو نينكا كدمقنيا سومالي لاند مانتا دامج غاريو كوان معارض كانت وحبدا ما كسو جيريو مانتا بنان كاشان كتاغنا هي لكن وحن تاغيرسنا مربا واحد شراء إلا إلى ريو إلا أنت اللي قاري واحد كلو بدليه وياه واحد ويان حضين ما أنت أنت ترتب بينه ما أجن واحد إنه سمين إنه أي مدمن إنه وين قانا لكن واحد إيش تونه نوعه وإيش تونه ما قرانه منك سو مراي أبو سو قات يا دبعت سو قلي أيم بحوشة كشاكين كريو قرانا يا مركب حلاه وبلا تفوق أصعب شوي بغلط هاي hadalada raga loo qeybiyo ninka ayuu hees ila markaan soo galay meesha fadhiica oo dhagacan soo taagnayd caawo malolo maxaa saaxiibkeed iyo hees ninkaas waa nin weyn saaxiibkiiba ah yeenad aad iyo ninkaani ay soo saaxiibkeed sharaf kaas la waqtiga gudahan ah waan in salaam ya saaxiib wal salaam alaykum you health you too assalaamu alaykum een waan ka yara baxayo waan tukanayo waan ku soo duceynay malolo meesha iska ba fadhiire hakana doon ku fiicanay xagga ducada iyo tamoogt code in horta niyow Soomaaliland hadeen u nahay waa inaan laba midoon kala beerka jicli hayda jicli ma aha wax lagu shaqeynayo sharci baan doonayaa iyo sharcigu ha shaqeeyo iyo ma aragti maxaa kan loo xirayaa iyo sharciga loo jabinaya maalinta la yiraa sharci baan la maraya ka daaya ma ay waa la isayn doona xagaan u araya horta ma resources sustainable waxaas kowde marka waa in mid la raaca la yiraahdo ama niyo anagu waan isbitaalsana taas aanu rabnaa ama sharcigaanu sharci jabis iyo inay xukuumadda iyo baarlamaankuba in badan sharci jabiyeeno mid walba dhinaciisa ka wado in doodi kama jirto laakiin doodi waxay ka jirtaa maalinta la yiraahdo ciigibaanu marayna dadkan qeylinaya ee lama aha marina the other you can't have your cake and eat it at the same time oct in hadi anu waxaan u arkaya in maanta hari raarihu sharciyi maray horta wax dambiyo lagu soo oogey ma jirto walxan la isla dhaxyaacay stabka u horeeya weeyaan waxaan la maraya sharciyan doonaan aanu marine xasaradda halaga qaad in sharciigu saas u dhigaya dambi lagu soo hoogi kara ma jirto ilaa laga qaado xeer maartay baarlamaanka shaqada uu marka buuqan iyo waxan oo dhan waa smoke screen weeyaan waxa la doonayaa inaan stepka u horeysa laga gudbi arrinku waa inta isma gaarin wali hadhow waxa la isla gaaraya AD iyo soo cadeeyo maxkamadeen marka ay waanan umidun raacna maalina aan idhaahno sharciigu ma shaqeynayo maalinta albaab yar furmana la yiraahdo laga horta taa intaasan ka oranayaa sharciyaguna uu cad yahay hadii sidaa la raaciyo waa saddex qodob oo kaliya 42 iyo 43 iyo 49 kan la idii sheegayaan qodobadaasi ma aha qodobada la marayo qodobadaasi waa qodobada marka ay come into play marka dambe ka ugu horeeya waxa weeyaan heerka 79 jaranjarada la maraya hadii ay taasi dhacdo ayaa heerarkan kale iyo soo cadeeyo xaalad Soomaalna waxa leedahay magaheegu waxa weeyaan inay waa toddoba ayaa waa shan maxkamadood baan leenahay waxa weeyaan maxkamada sare maxkamadaha rafaanka maxkamadaha gobolada maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha ciidamada qaranka maxaan idinku sheegayaa inta waxaan idinku sheegayaa dad badan baa ku meereysto idhaahda laas aanad wixii ka dhacay dambigii laguma qaadin kuwii galay horta waxa weeyaan hadii dambi la qaadayo maxkamadda ciidanka qaranka ayaa qaadi lahayd in xeer ilaaliye u gooriyana way leedahay ay challenge dadka maareeyay wadani iyo maareeyo u cudiyo dadkaas oo dhan inay soo baxaan ilaahdan hal lagu qaado dambi they can't simply because waxa weeyaan arrimo kale ayaa jira ay guarantee iyaga ugu horeyn lahaa maxkamadda hortaagnaan lahaa oo soo qoran lahaa marka ay taas iyadu waa taa kan kale maareeyay walaalayaa waxana waniyo Soomaaliland waxa way ka soo daashay horaba way isu soo laysay in maareeyay hanjabaad la isu hanjabay iyo waxa 10 years baa lagu soo macaashiyay oo lagu tiinay waxan u arkaa inay soo gabagabtay qof walba farab taagan yahay oo leeyahay waxii dhacay la arko
marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sharciga hal lagu dhaqmo hadii la doonayo in ay wadan inoo noqdo kii uu sharcigu qabtana dee waa nasiibkii kii uu qaban waayena maaragta badiyaana laakiin maalinna qayr iyo hebel halla maxaa la bandhigan uu galay maalinta lagu qaadanay markaa sharciga hala raacay anaan odhan lahaa wuxuu doonaha naqaate aan maaragtay let the chips fall where they may maaragtay taas adduunka saas uu shaqeeya anu intaasaan odhan lahaayn waxaan kaloo dhig waa smokesin iyo dad doonay joojiyaan oonay dhaafin bahalka u waad mahadsan aad baa mahadsan tahay senior senior sobod hoos baan ku dhigay senior senior haa maba maasanta male maqla dood aad baan uusanay waxay ugu kastaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya aan weliyaan aan akhribtii la helay malolo qodob baan doonay markaa inaan la wadaago dhowr marba eelayada qaar lagu taxeer iyo xasaanada qaabkeeba qofka looga qaadi karaa xildhibaanka waxna waa ra'yi waxna waa sharci qodobka 69 ama 69aad 69a beejka ugu horeeya wuxuu dhigaya malolo wuxuu sharxayaa ama definition ku sameynaya qaabka looga qaadi karo 79 absolutely wuxuu dhigayaa qaabka xasaanada looga qaadi karayo oo ah baarlamaanka inay xasaanada iyagoo kaliya xaq u leh inay ka qaadaan hadaan qodobka qaadan Daawud Bashiir marka kadib baa dacwad lagu soo oogi karayaa libaanka horta marka sida aynu u dhigeyno I hope aan jeclaan lahaa boqolaal qof oo criminal ah in dad kula maxkamaday oo jeelash iyo maxkamada maxaa loo aniga nimka kulaalay dal sharci laan jooga by the way Soomaaliland waxaan imisanay dal sharci laan marka de way fudaa sida aan u fudaysa wax fudud aynu uga dhigeyna maaha waa wax process u baahan weeyaan hadii dacad laga yeeyna mar la sameyn lahaa dhowr bilood ka hor baad ka hor xasuustay oo arrinta la bumbuuninayo ama saano kale looga dooday in xeer ilaaliyaha uu dacwad ku soo oogayo xildhibaankan imkaan ka sheekeynayno iyo qaar kalaba horta qodob qodobka waxaa kaloo arkay dad isku haysto xeer ilaaliyaha guud waa madax banaan yahay maya madax maaha qof madax banaan iyo waxaa cajiib ah madaxweynaha soo magacaabo malolo marka waa dareemi karaysaa qof madaxweynu soo magacaabayo saameynta uu ku yeelan karayo inagu maraykanka iyo dalalka kale ma nihino si official ay u madax banaanayaan animalii saameyn buu ku leeyay at the same time laakiin haddana waxaan ogahay inuu saameyn ku yeelan karayo markaas agu wuxuu isku xilqaami waayey dacwad ugu soo oogi waayey dad fara badan dadkan qaladka wadka geli waa su-aal kaloo isweydiin mudan waya runtii marka hadde waa magacyaal bay naga noqonayaan dhammaan shantaa maxka sheekeynaya u health qodob kale jir markaan doonayna kusoo gabagabo arrintan kale xamse ka dhawaajiyey dee xamse waxaan leeyahay isma naqaano runtii aad baan ixtiraamayaa xataa isku deegaan manihin kolle waa nin reer galbeed ah by the way anaan reer bari baan ho adoona dhaaranba xamse uu aaminayaa xogtaana waan hayay laakiin space gooniya malolo bal arrinta inooga soo furo inshaallah waa qodob muhiim ah arrinta baasaboorka ku noqon maayo waxaa waddanka ka jira shacabka reer Soomaaliland dhanka positive-ka hadaan ka eego majority-ga wanaagga iyo qaranimada Soomaaliland bay jecel yihiin hadday wax naga xumaadaan in wax las absolutely laakiin haddii inagii dhexdeeni ama dowladda ama dhinaca kalebaad noqotay ay dhinacooda wax ka xumaanayaan deyaama shacabka wax bedeli karay by the way golo la xisaabtamana dowladda dhexna ma jiro waynu wada garanayna golaha baarlamaanka awoodda uu leeyahay sida ay waxyaabaha qaar ugu mashquulayaan ka yani sharciga marar hadii lagu dhaqmi lahaa waxaan u maleynaya intaa meel soo gaarin marka waxaa isweydiin mudan qodobka Daawud waa la kaftamayaa Daawud waxaan garanayaa 15 sano ka hor nin weyn waan hoo Soomaaliya la soo hadal qaada ama la yiraahdo waa la kulmay ama la isku eedeeyay xisbiyada udubiyo kulmi iyo wadani waaba imakee la isku eedeen jiray anoo mawaadina aad baan u nix jiray yani imagine maxaa dumar aan sadaq lagu eedeenayo yani sida ay crime u ahayd runtii waana halis runtii waana dal cadowgeena by the way yani wixii sidaa looga nixi jiray crime-ka ahaa in maanta normal iska noqoto ama sanadihii dambe intaa xisbiga kulmi talada hayay iyaguna ay inagu fureen wax lala yaaba noqon meesa Daawudow maxamed cabdillaahi ayaa xalan la joogay maya mid baa Jabuuti kula kulmay maya Faisal baa Kiinya kula kulmay maya madaxweyne Muuse Dixi bay wada qos leeyihin Xasan Sheekh yani imagine heerka aynu marayno in laisku eedayo ani qalad baan u arkaa runtii ilaa xeer laga soo saarayo sidii xukuumaddii udub ay ka yeeshana laga yeelayo sharci laga soo saarayo baarlamaanka lagu soo celinayo inaan mar dambe Soomaaliya ilaala kulmin tee waxaan u maleynayaa inay in laisku eedaya inay qalad noqonayso laga yaabo in adiga afkaar duwadiin abaadax gole xeer baa jireemiga qabiya qoraalo oo golaha wasiiradu ay soo gudbiyeen xeerkaas wuxuu mari doonaa barashaaskii golaha baarlamaanku mari doonaa haddii aanay baarlamaanku joojin xeerkaas wax badan buu iyo xakamaynayaa waxyaabo badan ka bedelaya ku yar good question aad baa maasantay waa I hope wallahi waan jeclaan lahaa albaabada wallahi alcadiim ninna kumuu dhaceen maybe inay la baxsadaan ay dhuntaantay
كل سردون بين الله إنه هذا يجي شقده قطين ضد كامارتاي سو أفشل أبانك وكنان حتى سردون كني وروحين حمان تبين قرصاني نورماليزيشن بالله كده جاي بعد وين بكرة كسوق قبيلة حتى ترى لو عن يابا يكون هو لو يابا وطن كتشري نعكس تبعه النقطة يعني هو حنملاين إنه لما يابين بيابا مركات كل إلى هي حالات مثلا إنه وطن كي حل تاني يعني ما دحدي هلود عي ما دحدي كل إنه حن سистем كان سيدان وطن كله يبدل أغيران الباب ده إنه قصة صحيح نبدي تحديك لا قيامهم بين سكو أذاننا يمكن نورمال بين نقط أنا جاي نتحل هنا على جو أذان لو نسكو قص اللي أنت شاعر إيماجن هذا وضل كي شرتين كي ندي دناوي الملالو نورماليزيشن بعلاقة دي أنا يوم ما أنتي يقدر نيدان عروض داود والله بانكو دارته أنا حي حتى أني يتشبعي سومال اللي أنت بانكني يتشبعه حيه ما أنتي مدعوني هني وذا قص اللي نحصل عبلاه لسيسيني waxaan irbal caalam ka diil oran laha ka oran een labada dalba cadu isku ah aanu koon cadu isku ma beenba shay sawa ku saaxiibey wada qosli wallahi alcadeem sickness hanoon baan dareemaya haddana ma jecelin laga shakeeyo waxaan ku soo gabgabeynayaa waan ugu dheereeyay aan noqday war representation kan iyo law of law sharcigu in lagu dhaqmay aan waxaan aaminsanahay 2 days umay qalqayn lahayn imi qaar ba bombonno iyo ugu jirtaan Soomaaliland aan la aaminsanayn oo ka shakeeyay oo dalisteed wax ku asa bombonno iyo maalmaha u dambeeyay Turkish base ka soo furay يا ملول أو صلا بي إلمنا بيبا هلاي وحمعنا إيه نو سمعنا سامجت إلمنا بيبا دتك وحمر ديرتي ومواطن وأنا الحركة لا بدوي مكانو حالته هاي شغله ده قبضة المحكمة ده يحير عليه اللي عليها جود موفمنت هسا ماي واللي جد بالس حركي سبلا أنا وضلك كل يدي اللي جوهر الوسود ديني هذا ندم بيوين أعلن سامي أما أرجع حسوا أما أنا خف دلنتي بلو إيه سومالي ما أنت بقول لك فرنسا سومالا بقول عن سكرتها هذا كله جوهر شخص حقة إتكلم سامجت Djibouti suuliga dadka la gariya waa dhintaan Eritrea warkeeda daa dalka ugu wanaagsan baynaan aan East Africa markeen la barbardhigno qof baa la xareeyay inuu dana ka cabaneyna wax weyn ma maaha maanta hadii lagu xiro waa eeg qofku uu farax ayaan aaminsana waayo dal cadu maaha hatta ku cadawga aaminsan hadii Soomaaliland lagu xirin si wanaagsan loo dhaqmayo marka dalkan Ilaahay barkayaad ma masintir ku sii hadba baasantay waxaanu sireyna waxaanu sireyna Xuseen baa soo horay laakiin Xuseen hay Xuseen me hadaw Xuseen هلو حسين ما شوال مالو الشاه بدن بلقه يا شاه بريم والعباية هذا هو هولا عدن تسكين ما شاء الله سنة حسين هاي لكن شاه ويري يا لكن عبدالله فجان معبين ما تقريب ونه هو اللي يافسيني كاوضيقا موي يخون عقرم عبدالله مصنقب سنة عبدالله دقيستيان في عمد وغيره قرمان ها والبسون نقول أيه دوال دير اللي يسري ما هذا قبحي ما هذا قبحي داود دوحنا الحي آه معلش ها ولا hey guys والله وان مبين ان الناس سبحان كبر وكف في جاري قصف واحد من المرور ورالو تاج بلودي وضع مريابا يا روايو هو واحد لاصة دياريا مولي دلع حتى انتدوال عشر غيارك وراهو أوريدي وحسي وركي سيني صوت هو مي يا ويوبا صبوركي مقريش ماشي لك نعفو والله ان الله حان اجبه هالي شبناها اللوغت معاها واسكير كروبا الورجلو فالكا ورهو تاج يا war waxa ka fahmay dad ajaayib ah halkan ka dhacday ee waan isku kii dhageysanayo ee horta xildhibaan kula isagoo dhageysanayo oo isaguna wax badan ka hadlayo din gaadhigii hita ee madaxtooyada horisa dawa wax yaalaha la sameeyo ma fiican oo aan qofka ee halka waan iska aamusiyay laakiin waa la een horta idii kala garan may guuleyst oo meeshan de boqol inqilaab baa isla socdaan qolkan ee oo waraad ku inqilaab bay wariyaa qoladan kale nimar u jeeda badan kan calan asta lagama dhimaado alaabay sida uu dalciyagu wax ay ku leeyeen ba karbidkoon ku helaayo waa eeg stationka doorashada iyo een codista iyo wax liki بل ان ارتا انو حنركيا دهلكاسي اغا قورو او اكستنشن با ايمان وا رتي احمد وا كان
حريرة بندقي سنيو نكيد جلو بحصل خلقها حريرة ما هي نو حنبلين يا عبد القادر بيه المياه يعني سو حريرة ذي بعد الحريرة بيه حريرة حريرة يا جاسم قلقت الله خاتم اسمع عمر قيل أيون حق السكور تي داود كل جوارك والله بارد وان كل حشرنا أنا إلا مدح تويدي بنيدي فدينا الله يسوارا كل جور كان أنا جا وينها نق عدا النقرصة وحوي ديسيجن كده هلكو كفولة يا وهلك تي ولا الكي مصبي حنا وحنولنا هاي حبها عرونين ولا الصون نقو ولا الكي مكسوية يا أنا دوا كنت تلقي قرن كانوا حكى سعتيستا ولا الكي حلوه هو وضع إيفاريستا أو يا ولا نمي باش باش السياسة السود لحنا يماها وعندها لسن لودي توصل أي ولي بين الحضيس أنا ربل هذا عندها دي الشيء ولا لا تكوب يا ذر ويا من كان مال تعدم ويا بيو كم كانت تسود وهذا وان السلام يا ولد ما على السؤال أقول ديو سؤال سؤال واحد هاي أنا ودي قلت لي شيء أنا لويركي ودي سمعوا لي قصص واحد لويرك يضدك الشعب كهلا يظهر نيكي ظاهر ظاهر لا تقرنيش مرد واحد ولا يكتب يد ظاهر ويسوونها ولا كلا ينقل يو إنستيشن كأيد شيء سحبه ها هو صباحي ها عاد بوقلي الله يرخد وداني يو هالك بوقها سقو طريقي سيو شرعية أو ضبقيو أنا هو بكير وأنا كل معارض كان لصعدة كل بعدين الله يرخد ودشر إيريو مرق السلبي يعني هو حيق هو معارض بان هاي سور كوسيت بعو صاحي صوما من هالقرو عقص صباحي كموها كل مية على يسلم ما بقر صدا هذا عرو كل كه وريني نورينا كونتي وشرعية يسن أيوب وضني تفيد كل كه ده واحد يسنو قريقان كي سمونا مادة الشرعية قريقانه حقا يعني وكيلة فدية المية اللي ربو كان لما عيد كل كه يمادة يسنو ده فلان إيه تبا مقرصة يا ويك استاذ شكيت يا سر يا ناس مرد بياني ها كل كه وضني وانيار أرخيو سلاسة وضايو بالدية ذا كوب مستيحة ذا كوب بدن كل غني مخلي ماني قاحية صامر بالد هذا كل بيجود برجي هراء وده نعم شهد واحد مدن نما ولي واحد يمد ده نما خن اسمه يقانا نما خن نميس يقانا إنه أنت أحمد مراكب جراء ودني أهل لا يكان ديدي سهل لا الله يقول بك وده حظين وده والش لكن نما خن شهد ولا ديجان نما خن ده واحد نقدرون لبحته بنان كود قال لما أرك اللي بيع بون كوري وش على يصير يعني هل كي يقول ديال هذا أنا أضيعهم بعورنا يوم في إيرفيرك كونستيتيوشن كل قيم قناة بروفيسور أحمد اسمه إلى سمتهم بعلان أصلين دواك وما نجوا وكان بروفيسور قليل على قي إلا برو حفوتيني هب فوتيني لبعض كله وحنا ولا واحد إن عندكم ما ورونا سانة وحنا ولا يوم محمد عبيبي وحنا إسكوه اللي تجي صبت ذا صبت ذا وحى وين با كل قا يال توان الضاون عدنا إيه ما كان سمع على شابير ونيكي حمسة يا بابا هل كان وصاق له وحول الدنيكي إن لو نشري إيشك يعني عبد الله الدرول كل مية أبا وتبو كل شيء سكع بورت الناس عاريو شيء الدرول سجمات فران هود كان كان هود وحنا كيل ميت بورا يبان نقوله بورتن وغير إيو البرك هلا جر إيو إل إيو الشيخ كل قارن كان ملال باي من بدن استحان زما إذا الله صعد مجرتين موقتاي نلا كسل الله شقيسنا يا موقت هو للشك بدن كل قا مع السؤال بنكو دينا يا ضامس مع الشامبرو ها أنتي شبه دي نقصه بين سن حكاية مرسى هذا رجب ورا أنا ما هو ورا موقتاي واحد نواصي عصب غو معان تكفلي برلمان كي وانو لحفلنا executive ee ta shariid dejinti baan idin dhaxfadhinayo dhisiska qaybaha waaweyn baan u goynayna anagu ma meel baan kuma qannahay ali su'aal baan ku yimid mustafa shalay wuxuu soo qoray aan la wada dadaal uu ka socdo madaxtooyada oo mar wax xatarfay madaxweynimada lagu wareejinayo oo laga qaadayo ma inqilaab wax ka dhirto way
وقلوين يرقل دانو وير بيو هايستالم ويسك عافناد قبا مدحوينو وحك جرو وان بيسو قليينو نختار بيو تقيا وحانو ماي وحك جرامد والله وضا سريسر يا اخي ورا وطاق با ورا وطاق اذا تشيكسا استير كروبا لايرادايو وحوهيان دي وعيقار شيلاتكي هميكي دي نوس عليبو دي كورتن كيبو أركي دي عيقار شيلاتني دي نيكن فلوهنا ملا أخا خاير دي عدال دقاغدين هداد أوردين قولي إياه بالعضوغونا قولي دادو جيل سكنك دي إساقونا جيل بو سكنك وهميكي يودن بو تاقنا كواقي صايفتي ويبو أركي ونو جيل ياي ونو كاا جيل تنوري بوو دير كواسيري هورتا ما وحان كو مصوح هاد نغطي هورتا وحان كو موديبو دي لباح لكن واحد لون قديقالا وراح من هذا كل غنيو السياسة دي بينو أنا لا يسكرين الناحية نبو إمك واحد لا يسوى هيستا كلية يا ودني يا بدن واي قلدي ودني باديال بدن ترال بدن واحد مود من الشيد ده الأور هميو ده سعداش نصدنا إنه حوار خنا إمك ما شاء هل كان كلا ده بروفيسور كيو يسمونا ده شرب جرو عنو يسمونا لين هاي ده een murahan ayaj kulgan iyo fot man ka manta nimkan aniga kulka iga tahay calaan ah in doorashada nabad ku qabta la yiraahdo oo xita qofka ay yiraahdo waa dambiyeena maxkamada geel la yiraahdo oo aan loo dhaqdhaqaaqin ayaa wanaagsan laakiin wadani waa way wada garab yaacay ma lama xidhi karo caynkan balala debugti ba loo bilaabay kulka موبايل حلين با موبايل حلين با تاوى احنا مفاهمين يوارك لها انا وحان موبايل ها امي خيو يقي بابوس انتي اي وحن سنين وكي يا ريمهدي مده بابوس يدران ان ابي احمد ياد سببه كده ادقى الشيء عدنا صبح امو حسيو قل السبع احتراف قيوة صوص عدنا حطنا ورقل ها نقول يا فرد والد السلامة ياي لكن انا قلت يا القاسان هرميوس ده هم كي نوو صعدا لين اي قلوة ده ورقا دين اللي صعدا الموجاني ان هم بلن باصعدا او سنايبرس كيتا شعب كي مقعنتي سقالي دور كان هذي عير خصاص النعذو حنك بقيا بريجي هرا عن داود تيين النقاني وحويان وآكي كيوان دير خصاص كيسنا بدن باللويس إم خوحة اللي ما بيحي ما يسمع فقال هذا إم خلاه يا وحي كتير ده عليه يا دراجن ناف بالي ده هم كان إم خايه شابسوت كي سنايبرس كي كذا ناي وهاي بس هم بتير أنا إيش بقول عليه يا كديني يا كديني يا لها سعر بقول كتير بقول عنه wa 1 kilometer way 1 kilometer bay inta badan saaray wa backend commission kiis ilaahay diyaano dhaqdhaqaajin dollar tan madaxu sidaan wad wade bartan maskaxda ka gali wa kan madaxa sida uu yar qalqal arfoon qaad la yimo ogta kulka wax yiraahdeen ugu dhawaa macalina wax yar 400 fiil buha wulibana fiil caayuha kulka waxay ku leeyihiin god ku leeyihiin and define and intervention ba dhacayo ilaahay ba ayaa waa run hadda waa qadarkiisa leeyahay aanu ee adduyadu waa khatare inta halkan kale de waxa de wax socdaa de kulli ka hor dhicimayno de waxa weeyaan indhaha la furo doorashadu ma waxay maalin chambiro skuday dili Cabdisalaam Hareeri waaki soo dhigayo ha waxii la waa la qabtay arintaa maxay kula tahay ballo arintaasi wadani markaa waxa xaraaqaano dambeyn wadani ba buurtay la saarayo de in Hareeriyo Habariyoon soo xirs Ismaano walin magacde dhobka geysa ka dhiraad mila kul ka doorashadan ba halka baabiil aha qodayaaliyo xubay bal meel sala kalaan as ay naga ilaaliya mise jabuuta waday dama garanano waxan wax ka sa dhici kara oo jabuuta ku dheeli wa alaas labaade nimagaasi waxa weeyaan badana geeridi way baadhiyaan waxay u haystaan dimuqraadiyad badan ee socoto halka dabar waa lay dhacayeen yaa nimanka wadari asan rag la dhiga boso deene wax soo ahmed iyo chambiro wala kuay ala kuay se chambiro ka dhex gale chuchawshan maartay doorashadii shabakadii koreysay faisal cali waraabe iyo markay isku jireen ciirro waa kuwi 2010 markii kulmiye ku guuleysteen ee xamed jiraanayo
dadkii ugu badnaaba u soo baxay Faisal markii diyaarad ay ku soo wareegeen Soomaaliland oo dhan gobolada oo dhan Faisal kelmad buu yiri markaa hadii waxaan dad yihiin doorashadii waynu helay buu markaa baadhiga uu ka yaabay umadashu soo baxday hadii ay dadkii yihiin waa la naga helay buu markaa markii dambe dadkii ma waxa lagu qiyaasayaa dad doorashadii waa ki waayay dadkii faraha badnaa uu arkay hadda markaa wuxuu yiri haday waxaan dad yihiin doorashadii waynu helay buu shaasan ku helay marka baadhiyada noocyo badan baa jira oo dadku way iska soo baxaan waayahay walaal iska badan waayahay waa karo asii cibaadada maanta aad leedahay waa baadhiyada badan joojiya soo ma waarada ka soo horinay waari axmedow waari ah Waxaan ka soo horinay. أحمد الله. أني وادي السلام يا دمان أصحابها وحسلام يا ذا يبلول داود مع الأحمد كيسا كود